danta guud ee dalka waxaa u daliila in uu madaxweynaha geed walba u fariisto cid walba ii imow halkaana shir kuugu qabana lama dhihine gurigeedaa loogu tagay maxaa noo wada dan heli waxaa dhaqan galay soomaali heshiisa dunida la heshiisa dowladda waxay jirtaa saddex bilood iyo toban habeen saddex bilood iyo toban habeen wixi lagu qaban karo aada ayay u kooban yihiin balse waxaan aaminsannahay in wax badan la qabtay waxa badan oo la qabtay haddaan aada u fiirinno waxaa dhaqan galay soomaali heshiisa dunida la heshiisa walow ay bilow tahay oo dhammaystirkeedii iyo dhexbartamaheeda aan la gaarin madaxweynaha ilaa iyo 7 safar ayuu ku tegay wadamada dariska nala ah iyo wadamada khaliijka iyo dalalka turkiga sida aan la soconno waa muhiim dal soo koraya amni darro haysata maamulkiisa tabaryar yahay in mar walba wadamada dariska ay saameynta ku leh in uu mar walba la falgalo lana dabeeco waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waa qayb kamid a sida aan la soconno madaxweynaha tallaabta ugu horeysay ee uu qaaday waxaa kaloo kamid a golaha ra-iisul wasaaraha qaranka oo lasoo magacaabay golihiisa wasiiradii iyo la taliyayaal iyo ergo laakiin waxaad moodaa shacabka in ay aada ay u tabsan yihiin in isbedelada weli ay sii socdaan ay la gaarsiiyay meel hoos balse in ayar ayar wax loo bedelo ayaa muhiim ah markay gruubka la qabtaba shaqadooda markay fadhiisiyaan kadib in meel kale loo tallaabo waa mahadsanta doctore waxaan soo qaadnay arrinta waxqabadka madaxweynaha safara ayaa ku jiray oo bilowgii doorashooyinkiisaba uu ku baxay dalka dibaddiisa iyo gobollada dalka soomaaliyaba ee safaradaasi uu ku tegay ilaa iyo 3 maamul goboleed marka laga yimaado madaxweynaha uu baxay dalka ka baxay uu dhoofo uu soo laabtay oo safaradaas ba laleeyahay waxay ahayn kuwo badan waxqabad kale maxaan ka sheegi karnaa madaxweyne xashiq safarada dibadda markaan kasoo baxno safarada gudaha waxay ahayn safaro aada muhiim u ah sidaan la socono dhibaatada ka jirtay baydhabo ama galmudug isla markii tallaabta ugu horeysoo qaaday qeybaha uu garab istaagay ama uu maaragtay uu ku baxay ayay qeyb ka ahayd sidaa dareemayna markii dowladdii maamulkii golaha wasiirada la dhisay kadib si wareegyo kale loogu gudbo hadda wuxuu ka yimid puntland runtii waxqabadku maaha wax isha wada qaban karta waxqabadka waxay tahay in xal walba laga gaaro ama wax loo socdo xalkooda lasii helo tusaale ahaan golaha wasiirada 4.5 lagu xulay 4.5-ka haddii shaqsiyaad wax isla haysiinaya meesha ay wax ka waayeen laftooda waxaa soo socoto xilal kale oo lagu qanci doono marka waa in la helaa in janis la siiyaa inta dowladda inteeda kale laga dhisaayo maamuladii sida la aaminsan yahay tabacsanaa dowladdii hore oo ay koonfur galbeed iyo galmudug ka mid ahaayeen waxaa leeyahay weli silug ayaa jira puntland oo garabkii xasan sheekh ahaa waagii mucaaradkana dadka siyaasadaha ka hadla waxay leeyihiin silug ayaa qabtaa marka in madaxweynuhu tago lasoo dhaweeyo oo la wada hadlo wax aan ahayn oo soo kordhay ma jiraa safarada sida runtaa waxyaaba aan meediyaha lala isticmaalin ayaa jira laakiin madax hadday isu tagto waa inay ka wada hadashaa danta guud ee dalka marka danta guud ee dalka waxaa u daliila in uu madaxweynaha geed walba u fariisto cid walba ii imow halkaana shir kuugu qabana lama dhihine gurigeedaa loogu tagay maxaa noo wada dan heli marka waxaa lagama maarmaana maxaa noo wada dan qofka kuugu yimaada gurigaaga in aad adiga xataa danta geeskaaga ka qabato waad ku qasbantaa marka madaxweynaha wuxuu ku ammaanan yahay bilowga horeba inuu yiri war maxaa wada qabsana sidaas daraaddeed waxaan qiyaasaa nidaamka uu hadda ku wado haddii loo helo tiim la hogaamiya barnaamijkaas uu hadda wado bal wuu helay baan dhihi karnaa ra-iisul wasaare oo kale in ay meel wanaagsan gaarsiin doonaan waayahay markaan xukuumadda u imaano dhismaheedii waa uu soo dhamaaday golaha wasiirada shaqeynayaan iyo ra-iisul wasaarihii maxay ahayd in ay diiradda saaraan 2 iyo 2 dadku waxaa la leeyahay marka nidaam dowladeed la gudagalo dadku waxay u ooman yihiin amni iyo cadaalad ilaa hadda dowladda ma ka helaan dhibaatooyin fara badan aa soo riyaal
dhibaatooyinka sooriya horta waddanka wuxuu qarku u saaran yahay macluul waddanka waxaa ka jirta abaar culus ka jirto iyadoo abaar lagu jirana oo dadka sidee deeqaha loo gaarsiiyaa la leeyahay dadka see loogu gurmadaa 24 saac lagu jiro meelo badan oo wanina weli heykalka dowladeed aan laguga dhisin dulduleelada meeshaas ayay ka iman karaan waa midda hore dhaliilaha la sheegayo markay dowladda la wada fariisiyo ee la wada bedelo ee amniga laga hadli karaa weli waxaa jooga oo xil haya taliyaashii hore ee horey ula shaqeynaya dowladdii hore maamulkii hore ee gobolka banaadir ee dowladdii hore la shaqeynayay mana cadda in la yiri sii jooga oo shaqeeya mana cadda in biri ama saadanba xil laga qaadayo marka maamulka gobolka iyo ciidamadii maamulkii amniga sugayay oo aan weli dowladdan isla falgelin ayaa culadda ugu weyn ka jirtaa ammaan daradan meeshaas ayay tiirsan tahay marka isbeddelkii aan dhammaan ayaa u aragtaa adiga in dowladdu aysan isla saan qaadin amnigana aan la heli karin weli amniga ummadda inay ka wada shaqeyso waa muhiim cid walba oo soomaaliyeed ayuu dan u yahay in laga wada shaqeeyo maadaama uu muhiim yahay dhibaatada ma aha wax bannaanka nooga yimida waa wax gudaha ka yimid gudaha wixii ka yimidna qof walba hoostiisa ayuu ogaan karaa meesha laga yimid sidaas daraaddeed haddii xoog la saaro wax badan ayaa laga qaban karaa bal waxaa muhiim oo si gaar inaan xusan rabaa madaxweynaha waxyaabaha uu qabtay oo si gaar u calaamadaysan oo ummadda soomaaliya u wada riiqdaa waxay tahay ciidamadii eritrea loo qaaday badqabkoodii tayadoodii noloshoodii soo caddeeyey lugihiisu ugu tegay bal dowladdan dowladdii ka horreysa ee qaaday waxaa laga waayay in ay u diraan agaasime ama wasiir ku-xigeen ama taliye inay u diraan oo xogti ka keen madaxweynaha waa nin u dhiiraday inuu ummadda qanciya waxaa ka dareemay eritrea isagoo cilaaqaad hore ula lahayn dowladda soomaaliya marka aan la soc haddaan la socono goor dhow ayaa cilaaqaadka eritrea soomaaliya ku bilowday ciidamahaas aan la geeyey ciidamadii iyadoo ummadda wada oyneysa rafaadsiin hooyooyinka waddada taagan yihiin ayuu madaxweynaha dhaqaajiyey ciidanka dhexda ka fariistay baahiyadooda soo ogaaday soo dhaqaajiyey waalidku u yeeray caruurtaada ka imid yar waa shayga keliya oo madaxweyne xasan si gaar loogu xusuusan karo waxaa tahay qoyahan dusha jooga dowladda arrimaheedan indhaha ku haya hadda marka waxqabadka dowladda ee 100 maalmood waxaa lagu qiimeyn karaa aragtidaada markaan eegno sidaad aaminsan tahay in bilaa fiican u yahay waxaan arkaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha laba u taagan inay dalkan sanato bixiyaan haddii dadka ay magacaabeen ama dadka la magacaabi doono si daacada ay ula shaqeeyaan soomaaliya horeya u soconaysaa